هو قالوا يتخفف على عمل السلطور تتقالوا ان يجبت هناك و عن فومر يتعمق وضح هذا الحيس عوضا ان قبل سنة دودو جيدو بيسوح انكسر فيني السياسة يو الفرقية كيدة المركب معاك تسوي تكسي عن اوقع هذا النقطة ايان حسين ان او يدوكو نجي اوه يدوكو نجي اوه ادامي وانو نحي مركز تضرب السلام او انت بطن عطيك مقشان انا بفرقين يا سياسة لكن بناء انت كثير من تيجي تتحس كنا وان كسو كبير دونا وربعه انت وحي لسو عطا صحابة وكم بدي هاي فرحان لندن هيتفي او يقبو ويا محمد كودا فاي مقالكة ان ايو محمد ايو وليبا اولي او اح طريو ورطيقة ان وحن كوبي دونا مال مكوان هالكنا او انو ان قوبها تتحس كتيجي دونا ان مقالة عيرقا ورا وحن كسو كوبي دونا ان شاء الله بالله كريم بورغرام een sidoo kale waxaan sameyn doonaa hadii la ilaahdo een inaanu idin la wadaagno een bal gobolka Sanaag oo ah gobolka ugu weyn Soomaaliya sidoo kalena boqolkiiba waxaan ku dhaafayay lagu qiyaaso 830 ilaa iyo 400 khayraadka uu leeyahay iyo sida aan dadka ku nool yihiin tan oo khayraadkaasi waxa kamid ah beeyada ee wax kamid macdanta iyo dahabka laga gurayo een waxa kamid xoolahi noolaa beerihi dalxiis iyo khayraad kale oo aan la soo koobin oo dhamaantii Ilaahay kuma nasto imika halka hadda waxna dul maraysa daruur oo naga hoosaysa oo naga sareysa si qaar ka saar ma hadda waa daruurti waan ugu nimi halkeed macnaa wuxuu ku tusaya gobolka inuu yahay Highland oo uu yahay maxaan ku dhahay meel muhiim ah hadii uu adduunka kale ku ool lahaana waxa uu noqon lahaa meesha caalamka oo dhan isugu yimaado oo waa loo soo tahriibi lahaa oo imika Soomaalidu way u tahriibi lahaayeen marka maadaama waxaynu haysanaa aanay cunad badan inala lahayn ee xukuumadda xitaa waxaan soo jeedinayaa inay gobolka maalgashi badan ka sameeyso wadada tan ee daala timaada oo ah meel ay ku jiraan inta ka sayaa fara badan la sameeyo oo la dhiso si ay dawladdu uga sameeyso income iyo dhaqaale ee wax badan bay u soo kordhinaysaa dawladda kii ee inta daruurti xaggaas ay nooga yara ka qaaday ee halkan la jiiban taaganahay oo aan dadkii jirinba ee halkan waxa ka muuqanaya oo ka sii muuqanaya daartii iyo dhulkii ee laakiin waa halka uu waxaan ku dhahay ay buurta suruubi ku dhamaato waa macnaa qowl baa laga dhahay halkan qowl baa laga dhahay dowlad Sanaag fiisiyo ma ifaan waxa iyo dhagax la tuuray yaaniye waa meel runtii mucjiso badan leh oo aan u soo koobin hal warbixin ama barnaamij laakiin waa socda.